هي اللي كسو دو ودا ورك دوري على سيدي ميديا فضلنا هدي انا وعصب تاسو سبسكرايب صار وكان بالك فرود او ورك يو دنبي فدي حد حوغن او سو وجه هذا فيلا سوماليا كدي مركي سرجال قبا عودر كعام 919 لو سي داي غودها مغالده مقديش يا عديم الله هلي ايا موجينيا arintani kadib markii isbitaalka martini laga soo saaray aan la sheegin magaciisa iyo darajada uu hayo si kastaba ha ahaatee xilli yar ayaa la baaray kadibna gudaha ayaa loo soo xiriyay sargaalkan la sheegay inuu ka soo laabtay dalkaasi talyaaniga oo lagu baabay cudurka caabuq 19 cadeyntii ayaa waraaqad ay soo saartay isbitaalka martini lagu soo bandhigay xarunta karantiilka ee caabuq 19 dawladda federaalka Soomaaliya isbitaalka martini ayaa shaacisay in ay sii deysay qof lagu tuhunsan yahay inuu qabo fayruska caabuq 19 oo xanuun ba'an ku hayo adduunka oo idil shakhsiyaadka shakhsigan la fasaxay ayaa ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo kasoo tallaabay ama kasoo laabtay Talyaaniga mid ka mid ah dalalka ugu saameynta badan ee uu geysta caabuq 19 taasi oo dalkaasi Talyaaniga oo maalin kasta in ka badan 1000 qof ay ku dhintaan war qoraalaha oo kasoo baxay isbitaalka Martini ayaa lagu qeexay in tallaabadani lagu sii daayay askariga ay ka dambeysay tijaabooyin laba ah oo laga qaaday ayaa muujiyay in uusan cudurkani qabsina warbixinta loo dhigay si kastaba ha ahaatee laakiin markii hore oo dadka tirada qaba lagu daray isla markaasina markii dambe la yiri ama warqadan lagu soo qeexay inuusan cudurkani qabin si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa dood weyn ka dhalatay iyo shaki isla markaasina sargaalkani ayaa iminka gudaha magaalada Muqdisho loo sii deeyay warqadda oo ku taariikhaysan 8 Abriil 2020 ayaana lagu soo bandhigin magaca iyo darajada askariga balse waxaa lagu cadeeyey oo keliya inuu yahay 25 jir dalka soo galay bishii hore ayna soo dhaafnay ee Maarso shaacinta ayaa ku soo aadaysa xilli tirada kiisaska ay gaarayeen 21 kadib markii jimcihii ay wasaaradda caafimaadka federaalka ku dhawaaqday 9 cusub taas oo walaac ku kordhisay dadka reer Muqdisho isla markaasina arrintani laga yaabo inuu askarigiisa faafiyey taasi ayaa walaac xoogan ka faafisay isla markaasina taasi ayaa walaac xoogan ka muujisay kadib markii askarigaasi la sii daayay asigoona magaciisa iyo darajadiisa iyo gabi ahaanba la shaacin ayaa la sii daayay isla markaasina maalintii shalay ahayd Jimcaha ahayd ayaa laga helay 21 qof oo cudurka caabuqa bukaanada ayaa waxaa ku jira 4 shaqaale caafimaad 2 ajaanib iyo sargaal kale oo ka mid ahaa ciidamada Talyaaniga tababarka ku soo qaatay ee toddobaadkii hore kusoo guriyo noqday dalkiisa ayaa lagu yiri ciidamo kale oo ka kala imaanaya dalalka Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti ayaa sidoo kale loo diyaariyey meelo lagu karantiilo wadamada waxaana laga soo wariyey kiisas aad u fara badan oo caabuq 19 isla markaasina cabsi xoogan ku haysa si kastaba ahaatee filla Soomaaliya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaana la ogeyn tallaabadaasi sababta ay u qaadeen maadaama sargaalkani markii hore uu ahaa dadkii ugu horreeyay oo ayaga iyo qaar kale oo ajaanib ah laga helay cudurkani isla markaasina meel loo karantiil ah loo la geliyey si kastaba ahaatee ninkani ayaa iminka magaalada Muqdisho dhex mushaax ayaa isla markaasina si xur ah familkiisa iyo asxaabtiisa kula kulmaya taasi ayaana keentay in shalay 9 qof oo cusub oo cudurka caabuq 19 laga helay ilaahay ha naga bixiyo ayaa la inahay maadaama arrintani la siyaasadeynayo filla Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay siyaasad ugu dan leedahay isla markaasina warar hoose ayaa sheegaya inay filla Soomaaliya ugu faa'iideysanayso caabuqan oo iminka faraba aan kusoo wajahan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho in ay xilalkooda dib u sii kordhiyaan xataa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay waqtigooda dib u dhigaan dhinaca kale dhakhaatiir ka shaqeysa isbitaalka Digfeer oo la karantiilay iyo walaac ka jira gudaha isbitaalkaas iyo warar qaarkood soo baxay ayaa sheegay in albaabada la isugu dhuftay waxaa sii kordhaya dadka oo ku dhacay cudurka caabuq 19 ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaana shalay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xaqiijisay 9 kiis oo cusub oo laga helay gudaha magaalada Muqdisho isla markaasina Muqdisho bandow lagu soo rogay gabi ahaanba hawaniisa idaacadda goobjoog oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa saakay baahisay in 3 ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Digfeer laga helay caabuq 19 isla markaasina walwal badan oo abuuray dhammaanba bukaanada ku jira isbitaalkaasi inay kuwada dhacaan cudurkani shabakadaha warbaahinta qaarkood oo xiriir la sameeyey dadka shaqeeya isbitaalka Digfeer ayaa sheegay in ay maqleen qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka oo isaga shakiyay caabuq 19 kadibna la karantiilay isla markaasina meel gooni la geliyay shaqaalaha isbitaalka ayaa aad ugu walaacsan in dhakhaatiirta shaqeysa isbitaalka la karantiilay loogana shakiyay in caabuq 19 uu ku dhacay waxaana gudaha isbitaalka saakay ka jira walaac iyo hadalhayn arrintaasi ku saabsan walow markii dambe la sheegaya in iminka albaabada la isugu dhuftay laakiin warbixintayna xigna ayaa kusoo tabin doonaa magaalada Muqdisho ayaa aad looga cabsi qabaa inuu ku faafo cudurka caabuqa safmareynka ah ee caabuqa 19 waxaana ilaa hadda la xaqiijiyay in gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyootay 1 qof halka dhowr qof laga helay
si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa duqa magaalada Muqdisho uu sheegay dad badan oo asiga uu garanayo oo u dhintay cudurkani, laakiinse wasaaradda aysan sheegin. Taas ayaa fadeexad weyn ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina siyaasiyiin badan ay u fasirteen siyaabo kala duwan oo dowladda ay wax qarinayso. Dhinaca kale, isla Muqdisho ayaanu ku jirnahay halis aan ka yarayn midda cudurka caabuqa 19 oo ka imaan karta bandowga magaalada Muqdisho lagu soo rogay. Xildhibaan mahadsanaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal xasaasi ah ka diyaariyey bandowga la saaray magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan cudurka safmareenka ee caabuqa 19 ku sii kordhaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ugu horreysa caasimaddaasi. Xildhibaan mahadsanaad ayaa soo hadal qaaday wararka sheegaya in bandow lagu soo rogi doono ama lagu soo rogay magaalada Muqdisho si loo xakameeyo faafinta cudurka caabuqa 19, wuxuuna tilmaamay haddii tallaabadaasi qaada dowladda aysan saameyn ku yeelan kartaa dadka danyarta ah, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in 3 sano ee lasoo dhaafay dadka degan magaalada Muqdisho ay la daalaa dhacayeen jidad xiran iyo curyaamin dhaqaale, isla markaasina haddii maanta loogu daro yiri bandow dhinac walba ah oo sababi karto yiri halis aan ka yareen midda cudurka caabuqa 19, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan mahadsanaad ayaa ugu dambeyntii kula taliyay madaxda dowladda in ay dib ugu laabtaan tallaabooyinka noocan oo kale, isla markaasina ay raadiyaan qaab kale oo lagu wada ilaalin karo badqabka shacabka iyo nolosha dadka danyarta ah ee muruqmaalka, ayuu yiri. Haddaba qodobadiisii sida gaarka usoo qoray waxaa kamid ahaa dad badan oo muruqmaal ah ayaa maalin walba usoo xamaaltaga magaalada Muqdisho shilimaadkii maalintaasi ay helaan ayayna ku dabaran, ayuu yiri, noloshooda iyo midda qoyskooda. Magaalada Muqdisho muddo 3 sano ayay la daalaa dhacaysay jidad xidan iyo curyaamin dhaqaale, in maanta loogu daro yiri bandow dhinac walba ah waxay halis aan ka yareen cudurka caabuqa 19 ku keeni kartaa, ayuu yiri, nolosha dad muruqmaal ah, islamarkaasina maalin kasta shilinka ay soo helaan ay karsadaan. Sidaasi daraaddeed waxaan kula talinahaa madaxda sare ee dowladda in ay dib ugu laabtaan tallaabooyinka noocan oo kale ah, lana helo qaab kale oo badqabka shacabka iyo nolosha dadkeena danyarta ah loogada ilaalin karo, ayuu yiri xildhibaan mahadsanaad oo si weyn mucaarad uga ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shiiq caan ah oo dowladda kula taliyay in shacabka Muqdisho akoun lacag ugu shubto si guryaha ay u joogaan, iyadoo maalintii shalay ahayd qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow aan hore loo soo shaacin, waxaa arrintaasi ka hadlay mid ka mid ah shiikhyada ugu caansan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shiikh Cabdixayi, oo ka mid ah shiikhyada sida weyn uga hadlo xaaladda Soomaaliya, ayaa sheegay in aan suurtagal ahayn, ayuu yiri, in shacabka la dhaho guryaha jooga maadaama ay yihiin dad waxa maalin kasta soo helaan dabka ku shirta, isla markaasina muruqmaal ay u badan yihiin. Shiikha ayaa soo jeediyay in dowladda shacabka dhaqaalo ugu shubto akoonada si nolosha ugu maaraystaan, haddii taasi dhici karine in shacabka baahi guryahooda ugu dhiman doonaan, ayuu yiri. Shiikhani oo sii waday hadalkiisa ayaa waxa uu yiri waa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay akoono gaar wax ugu shubtaa dadka danyarta ah ee muruqmaalka ahaa, isla markaasina maalin kasta dollarkii $2 iyo $3 soo heli jiray, kula soo laaban jiray qoysaskooda, isla markaasina ilmahooda ku biilan jiray. Maanta haddii laga xiro magaaladii muruqmaalka ahaa ama xamaaliga ay ka ahaayeen, intay micinsanayaan waa maya. Taasi ayaa dowladda looga baahan yahay in ay qof waliba taleefanada kasoo qorto, isla markaasina akoonadooda lacag ugu shubto haba yaraatee bishii wax yar u qoondeyso, sidaasina ay ku badbaadaan. Laakiin lagama hadlayo dadka waxa iskale ama hantida iskale ee guryahoodii akoonadooda u buuxaan waa dadka danyarta ah ee muruqmaalka ahaa, isla markaasina yoomiya haddii uusan subaxii soo dheelmanin uusan waxba u heli karin caruurtiisa iyo xaaskiisa, ama laga yaabay inay umul tahay ama waalidkiisu waayeel u joogaan. 500 in ka badan ama dad aad u fara badan, malaayiin qof ka badan ayaa waxaa la leeyahay waa dad danyar ah, isla markaasina maalin kasta oo keliya usoo quutaga magaalada Muqdisho ama bakaaraha suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo gebi ahaanba aanan helin hadda haddii bandow la saaray, arrintaasi laga yaabo inay guryahooda baahi ugu dhintaan. Taasi ayuu baaq ugu diray sheekha, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay aqbasho arrintaasi.